وقلال قف ايا كسو قيب غلسو دوينت المشرح مدحوينة عبد القادر حسين محمد جاهوين وهو سياسي حلال بدن كسو قبت دولدي سومر اي دالكا سيد وزيرك وزارة ورفافين تاي دولدي كوميلغار كايد سوماليا ايو هو قامين اي مدحويني هوري سوماليا شيخ شريف شيخ احمد تاتك كسو قيب غلسو دوينت المشرح مدحوينة جاهوين ايا كوا ماناك قيب غلكي سدين عدي بوليسكا يهرمبرين تا دالكا عبد القادر حسين محمد جاهوين ayaa qayb ka ganacsatada duurka muuqda ka soo qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha uu soo sharxay ayuuna ku sheegay inay tahay wax ka bedelka dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda ee keenay kala qaybsanaanta bulshada go'aanka aynan xilkan u tartamo kuma iman si sahla mid aan si qoto dheer uga fiirsaday buu ahaa la tashina kala yeeshay wax garadka qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed mudan ee marwooyin sababta iyo dareenka kalifay go'aankani wuxuu saldhig u ah arrimo dhowr ah oo kala ah koow marxaladda uu dalku sugan yahay ee sii xumaanaysa sida amniga guud ahaan dalka cadaalad darrada iyo hay'adaha garsoorka oo laga sii aamaan baxayo sicir barar baahsan oo saameeyay nolol maalmeedka muwaadinka Soomaaliyeed inaa kale musharax madaxweyne Jaahweyn ayaa waxa uu tilmaamay inuu doonayo wax ka bedelka xaaladda amniga ee dalka isla markaana mudnaanta koowaad uu siin doono kordhinta ilaha dhaqaale ee Soomaaliya isla markaana ballan qaadayo inaan isbeddel muuqda ka qabanayo waxa ka mid ah koow sugidda amniga iyo xasilinta dalka amnigu wuxuu saldhig u yahay nolosha iyo dib u soo celinta qarannimada dalka sida daraadeed aragtideena ku aadan amniga waa mid baaxad weyn kana dhigaysa waajibka ugu sarreeya ee saaran hay'adaha dawladda waa hay'adaha dawladda dhamaantood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan qaadi doonaa tallaabooyin cadcad qorshe amni oo ay shacabku ku kalsoonaan karaan labo xoojinta cadaaladda iyo madaxbanaanida garsoorka garsoor madaxbanaan waa tiir ka mid ah asaaska jiritaanka dawladnimada cadaalad darradu waxay noqotaa boo ku taala nidaamka garsoorka dawladihii dalka soo maray waxayna u baahan tahay in la dhayo Muqtar Cabdi Ciise Macaad warbaahinta qaranka Muqdisho.